halkani waa arinta guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja waxaana ku sugnaa saxafiyiin kala duwan oo ka hawlgala warbaahinta Soomaaliland telefishinka Star ayaa urku galay yadoo dhawaan soo dhawayay shir weyni lixaad ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja inta ka badina mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliland ayaa aragtidiisa ka bixiyay shir weynahaasi farxada in shir weynihi lixaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja la filayo inuu maalinta sabtida soo socota dalka ka qabsoomo gudahan saxafiyiinta Soomaaliland meel kasta oo joogan waa u farxad in shir weynuhu ugu doorasho u dhacdo doorashada waxaan doonaa in si dimuqraadiya codtaaga u dhacdo waliba sida aan filaynaa waxa weeyaan amba dadku wada rajaynayaan in xubno cusub ay yimaadaan hoggaanka iyo guddida fulinta maanta waxaan ku sugannay xaruntii ururka Soolja waad arkaysaan culayska kala xudxudashada in shirar iyo kaararkii guddida ay la raadinayo marka waxaan soo jeedinayaa in doorashadu u dhacdo sidii doorashadii dalka ka dhacday ay dimuqraadiya u dhacdo oo waliba wejiyo cusub ay yimaadaan oy dadku ku wada qancaan oo isbeddel noqoto inka kalena guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa isaguna ka hadlay qabanqaabada shirweynaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja waxaanu yidhi waxaa ku beegan shirweynihii lixaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja oo saddexdii sannaba shirkaasi la qabto kaasoo lagu soo doortay hoggaanka saddexda sanno ee soo socda runtii ururka maamuli doona maadaama annagana la soo doortay waqtigiina la soo doorteyna ay ku eeg tahay waqtigaasi iminka aan soo sheegay ah weygan soo socda hadduu la yidhaahdo waxa ururku uu ku talagalay oo in uu diyaariyo saaxaddii markaa lagu qaban lahaa doorashadaasi waxaan magacaabay oo aan soo saaray guddi qabanqaabo oo maalmahanba shaqaynaysa runtii guddidaasi waxay samaysaa oo u xaadhaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliland sidii shirweynahaasi dadka ay u soo cugtaan ama ay u soo xushaan runtii uga qaybgeli lahaa waxaa lagu eegaa waxyaabo badan ma aha kaliya taa doorasho waxaa lagu eegaa dastuurka ururka waxaa lagu eegaa baahiyaha saxaafadda Soomaaliland ee saddexda sano dhacay maxaa saxaafadda ku soo kordhay maxaa dhibaatooyin ku horreen maxaa caqabaday taageen sidee waxay dhacay casharkii laga bartay saddexda sano ma hoggaanka cusub la doortay runtii uga madhadhin lahay uga qaban lahaa wax inta awoodiisa marka shirku waa shir muhiim ah saddexdii sanaba wuxuu fursad u yahay in saxafiyiinta Soomaaliland oo dhan ee heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer qaar runtii ay isugu yimaadaan kulan ay saxaafad warsadaan ay isbartaan inta cusub ee saxaafadda saddexda sano ku soo biirtay intii ka baxday iyo duruufaha kale ay ku gadaamaan hadday noqoto dacwadaha yaalo kale ood maanta ogtahay in gebile ka socda kiis berbera uu kiis ka socdo xal u dambeysay boorama uu kiis ka socday hargeysa oo kale dacwado kale ay ka socdaan dacwadaha wixii ka qabsoomay iyo wixii laga qaban lahaa iyo casharadii laga bartay maxaa saxaafaddu dhibaato geysatay maxaa saxaafadda dhibaato loo geystay waxaasoo dhan ba dhammaan saxafiyiinta Soomaaliland runtii shirweynahaasi ay ku soo bandhigaan waxaa jirta saxafiyiin aan ka tirsanayn institutiono balse madax bannaan iyo hablaha qaarkood sidee kuwaas ku heli karaan kaalka saxaafadda guddida qabanqaabada runtii iyada ajendaha iyo qorshaha ay ergooyinka ku soo xulayso iyada oo dastuurka ururka raacaysa runtii soo saarta marka waxaa loo qaybiyaa ergooyinka kuwa caasimada ka yimaada kuwa gobollada iyo degmooyinka ka yimaada kuwa freelanceriska ah social media imika awoodda ugu badan la xataa waxaa laga siiyey maanta tiro aad uga badan tirooyinkii hore marka sababta marka dadkaas oo dhan looga soo qaybgelin wax weeye maadaama ururkii saxaafadda Soomaaliland oo dhan matalo in ay social media iska arkaan oo xubnaha hoggaanka wax ku yeeshaan in jaraa'idada ay ku yeeshaan wax in TV-yada ay wax ku yeeshaan in freelancers ay wax ku yeeshaan si xuquuqdooda halka koox walbaaba ay uga hesho oo uga raadsato waxay uga baahantahay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.